بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معن السلام الحسن ديري يا عشرة ديني أكاونتنج هذه كذا إيماني كلية دل بروفيشنال كوليج أي كنت على مجال هذا هرجيزة فضلا عشرة سبسكرايب جري لايك صار شير صار كومنت تيجي عنا كبيح وإنه مهمة أوكي أكاونتنج فور مارشاندايزنج كوردي إي سي أي أنكو جرني وحنكسر هذا الناي مارشاندايزنج بيزنس جناح شيء جنب بيع مشتركة أنت وحلا سو يبصد وحلا سي يبين أيو أيه نكسر هذا الناي وحين نري merchandising business waa ganacsi inta wax soo iibsado wax sii iibiya wuxuuna inta badan ku iibiya qiimo wax ku soo iibsado qiimo ka sareeya sidoo kale waxaan soo sheegnay in baayac mushtarka ama ganacsiga noocaas laba loo qaybiyo mid uu yahay wholesale jumlada midna uu yahay retailer tafariiq leh sidoo kale waxaan ka soo hadalnay hawsha uu qabto merchandising business ka waa saddex hawl oo ah purchasing inuu wax soo iibsado selling inuu wax iibiyo iyo operating cycle oo ah wax soo iibsiga ilaa marka wax la iibinayo hawlaha la qabanayo sidaas darteed every merchandising business ganacsi kasta oo merchandising oo baayac mushtar ah has inventory wuxuu haystaa wax la yiraahdo inventory which is kaaso ah the dollar value qiimaha dollar of merchandise ee badeecad ah on hand ee gacanta ugu jira at either the beginning ama ha noqoto bilowga or end ama ha noqoto dhamaadka of the reporting period ee xilli xisaabeedka sidaas darteed wax walba oo ganacsiya ama wax walba uu ka ganacsanayo waxaa loo aqoonsanayaa inventory tusaale ka soo qaad baasti iyo bariis soo iibsaday inuu sii iibiyo rabaa baastadaas iyo bariiskaas uu soo iibsaday maxaa loogu magac darayaa inventory ayaa la leeyahay inventory-na macnaheed baastada iyo bariiska magacooda wax muhiima ma lahee lacagta ay joogaan markii la qiimeeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa inventory okay matalan hadda waxaan ka ganacsadaa ka soo qaad raashinka waxaan keenaa baasto waxaan keenaa bariis waxaan keenaa bur marka aan xisaabinaya marka baasto iyo bariis intaasaa ii taala ma dhahaye waxaan leeyahay inventory badeecad qiimaheedu intaas yahay ayaa ii yaala ayaan leeyahay oo waxaa loo xisaabinayaa hab lacag ahaana war shirkadaha baayac mushtarka ah alaabta ay ka ganacsanayaan waxaa lagu qiimeynayaa lacag ahaan lacagtaasna guud ahaan maxaa loo bixinayaa inventory inventory ayaa la leeyahay mujada waaya marka every merchandising business ganacsi kasta has inventory inventory uu leeyahay inventory maxaa u ah waxaan uu ka ganacsanayo waxaasoo ah qiimaha dollar ee badeecada uu gacanta ku hayo bilowga ama dhamaadka okay sidaas darteed waxaanu ka ganacsanayo ayaa lacag loo bedelayaa lacagtaas ayaa loo bixinayaa inventory oo waxaa leeyahay baqaarka waxaa taala badeecad qiimaheedu yahay intaas tan la diiwaan gelinayana waa iyada marka hadda kadib waxaad ogaataa waxaanad ka ganacsanaysa muhiim ma ahan magacyadooda inaad sheegto ee waxaa muhiima qiimaha lacageed oo ay joogaan sidaas darteed waxaa loogu magac darayaa wax la yiraahdo inventory waay inventory systems ayaa jira habab uu leeyahay inventory habab loola socdo inventory-gaaga inta hartay inta baxday okay habab loo xisaabinayo ayaa jirta hababkaas loo xisaabinayo waxaa la yiraahdaa inventory systems inventory systems waa maxay different methods waa hababka kala duwan user ee loo isticmaalo waa different methods hababka kala duwan user ee loo isticmaalo to track in lagula socdo the quantity cadada of goods ee badeecada on hand ee markaas gacanta ku hayso war qiimaha ama inta alaaba ee kuu taala sida loola soconaya ama loo xisaabinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa inventory systems waxaan filayaa in la ifahmay war waxa uu kambanigu ka ganacsanaya ee baqaarka ugu jira waxaa la leeyahay inventory inventory-na waa maxay waa qiimaha lacageed ee alaabtaas baqaarka taallaahi ay joogto ayaa la yidhaahdaa inventory habka lagu xisaabinayana maxaa loo yaqaanaa inventory system oo ah si aad ku ogaan lahayd wixii aad iibisay wixii aad amaah ku bixisay lafihii alaabta waxa soo haray si loo xisaabiyana waxaa la yidhaahdaa inventory system haddaba waxaan filayaa inaad fahanteen darsiga waa macalin saleeban xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh